ayaa salaam aleekum nadeer soo dhawada marka ilmo daryeelo reer jibuuti waa waxaan ni sheegay ma jirto waa waxaan ogeysiye ma jirto ee waxaan nileeyahay anigu war caaqibku u batay ee intaad is ilaalin kartin ummada reer jibuuti hadii aad maqlisiin iyo intay maqli doonta war caaqibka ka ilaaliya is ilaaliya waa hanuun dilaa aweeyaan is ilaaliya ilmo daryeelo ilmo daryeelo waxaan u soo galay maanta oo inaan in yar ay yartaabto ugu tala galay waxaan arkay cajalad baan arkay holhol reer holhol ayaan arkay laba nin oo reer holhola iyo waxaan arkay gabadh baan arkay sadiiq rufa soo dhawow sadiiq maxamed rufa balise soo dhawow soo fadhiiso waxaan la sheegayaa dikhi maaragtay holhol laba nin oo reer holhola iyo hooyooyin reer holhola oo cabaadaya oo gaajaan haysana leh ayaan arkay laakiinse waxa aan arkay oo kale nin sheegay reer jibuuti war dadkeenii reer jibuuti ee jibuuti ku noola soo dhowaynaadano dadkii jibuuti ku noolaa war manbad kaas kilo bay yihiine maxaa dhacay ilmaa daryaalo war qaadkan magaalada lagu shubay ee rag iyo dumarba la cunayo ee dadkii sidaa ka dhigay war ilaahiina ka baqo iska joojiya waxan war iska qabta ragga jaadka keena ubadkooguma cunaan ragga jaadka keena ubadkooguma cunaan laakiinse ininkoo gaajani hayso ininkoo biyo milixani la siiyo ininkoo wax kastani la siiyo ayaa jaad nili soo geliyey oo noloshiini jaad lagu baabiiyey oo ubadkiini jaad lagu baabiiyey oo owlaadiini jaad lagu baabiiyey oonad ka hadli karayn maanta jabuuti waxa ee wax la mida war iska ka carara war cunnadii baad laadihiin biyo kharaad baad cabtiin kooraan la ibanays cadceed baa saani gutaalo lixdana war ilmaadareyaalow war mallafiinaad ku duulaysiin war ka kaca oo ka diida war jaadka iska daaya war lafiina eega caynkaad ogtiin wallaahi waan nahay wallaahi saama tushe wallaahi wallaahi waan nahay labada nin ee holol ka soo hadlaysa wallaahi saama hoosh ma tushe wallaahi waa labaatan kilo kiiba ma dhaafsan haddii la eegana waa laiga da-ooyin raggaas war jaadkan dowladdu ay dadka ku seexinayso jaadkan dowladdu dadka ku baabi'inayso jaadkan ee dowladdu intoodiiba ka celi inta iyadu ay dhashay ragga xukuumadda ku jira ubadkoogii way ka celinaysaa maxaa dayarada loo baabi'inaya dayarada maxaa loo oogayaa ilmaa daryaalo war ilaahiyna ka baqo ka joojiya dadka war dadku way dhinteen dadku way madheen biyo la-aan baad ku disheen dhakhtarlii baad ku disheen war ka kaca ragga reer holholaan la hadlayaa reer holhol waxaan leahay war isqanjiriya intaad haysiin mudana madaxweyne war mudan madaxweyne way dhammaatay meeshani adeer boqol mudan madaxweyne dhe boqol iyo labaatan jeer hadal boqol iyo labaatan jeer ammaan ammaantu kaa socon meesa adigaa u ekaaday laan cadaya ayaad u ekaatay war waxaa iyo wax kamida waxaa iyo wax lamid ah ka kaca oo diida oo noloshan dulligaad ku jirtiin ka baxaya waa maxay noloshaya war meel kasta la cawlantiin war dalkiibaa cawlan war yagiibaa sii naaxaya yagiibaa sii ballaadhanaya yagiibaa lacagteeni kusii fataasha ilaa kanifyadooda gilimaadseera gashadeen adiguna halkan baad waxaad halkaa dhuunta marisa allahdood madaxweynada haysaa war haddii la dhimanayna dhareerka waa la iska duwaaye kaca shicibka reelool shabeelley cagadheere war intaasoo dhan baa la hadlayaa ka kaca oo xaqiini rita wax alle wixii halkaa nin imaada ay dowladdu leedahay amba baabuur maraya xidha dikadaha xidha ambalayte qaada ubadkaa dhasheen oo guryahooga u geeya guryahooga ugu geeya war guryahooga ugu geeya ha ragga ministarada sheeganaya war waxba meesha inaad ku hayn waad arkaysaane qaada ubadko guryaha geeya guryaha ministarada geeya guryaha dibitayada geeya ku daadiya ubadka halkaa dumarkii ubadku halkaa galaan maxaad sinde madaxweyne mudana madaxweyne madaxaad nagaga qaaday mudan madaxweyne ood meesha waxba ku hayn ood ku gaajoonaysa adoo gaajoonaya baryo tobay haddana waana la talkalbi weeyaan waxaa iyo wax lamid a iyaan ka soo horjeednaa oo diidannahay war jaadkan ragga jaadka keenayaan sheegaya war inkaar baa nagu dhacayso oo wallaahi il baa nagu dhiciyo oo wallaahi baske waxaa weeyaan dadka u tura war dadka u tura shicibka u tura shicibkaad ka lacagaysayna shicibka u tura waryada war joojiya waxaan ubadkiinaba ma siisiin ubadkiinood ka ilaalisiin
ubadkiina waad kala carartiin ubadkiina waad u diiddiin ubadkiina waad ka ilaalisiin laakiinse maxaa wacay kani danyarada ah kani holol ku nool kani calisibix ku nool kani dikhil ku nool kani tajaaro ku nool kani ubuq ku nool maxaa jaad baray inikii dhannaa ee ka shaqaysanayay guryihiina keenayay ee guryihiina ku hayay ubadkiinuma cunaana waa maxaa dhacay war ummadda reer jabuuti waa la hadlayaa war waxaa wax lamid iska diida waxaa iyo wax lamida ka diida deeg koran la'aan baad tihiin biyo la'aan baad tihiin ee caankaad u egtihiin waa ininka arkaya nolol niguma jirto war mor vivon baad tihiin mor vivon waa iskala waa lafa socda lafa socda ayaad tihiin ilaahiina ka baqa ilaahiina ka baqo dulligan dulliga aad ku jirtay adigu ubadkaaga ha u ogolan ubadkaaga ha u qaban ubadkaaga laba kuloo faran ha ugu qaban dullinimada aad soo martay adu ka kaca ubadkiina u doono nolol nolosha dhaanta u raadiyaya masalad wal iyo mar walba ma bilaabiya bilaa koran baan ka hadalnaa ee iyaguna sii naaxayaan ee koran ku sii raaxaysanayaan ay sii caddaanayaan war ilaahiina ka baqa war ilaahiina ka baqa ilaahiina ka baqo ka kaca noloshan noloshan ka kaca nolol maahaya canfar iyo ciis iyo soomaali nolosha nolol maahayn ka kaca noloshoo nolol kalbi weeyaan marka ilmahaagii laga hoos saaray marka ilmahaagii balwad la baray marka ilmahaagii balwad lagu adiga daraadda lagugu soo jeediyey adigii oo masruufkiiba u ahaynba uu balwadkan kooraa uu kugu dilo beri maxaa dhece gadhbihii waa adiga arkaya balwad baa la baray balwad bay u cararayaan waxa ka dhacaya jabuuti wallaahi inayna qurbaha ka dhicin baa nay sheegaya waxa ka dhaca jabuuti inayna qurbaha ka dhicin baa nay sheegaya waxaana u horseeda gufurnimoga u horseeda fasahaadka o dhan gufurnimoga gacanta ku haysta fasahaadka oo dhan gufurnimoga iyo qaar sidooda u fikira ayay soo sii daysteen oo fasahaadka iyagaaba u horreeya odyahan waaweyne meesha jooga ayaaba u horreeya fasahaadka ina yaro inantiisa leeg buu wax ka dayaya ina yaro inantiisa leego ardayada ayuu wax ka dayaya u xumaynaya ajanabigiibaa xumaynaya ableyni kuwii mas-uulka nagaabaa xumaynaya war ka kaca ilaahiina ka kaca ilaahiina ka baqa warsama siciid looraha soo dhawo mas-uule president war ka kaca dulligan ka kaca dullinimadani ka kaca ka kaca dullinimadani war waxaan leeyahay ka kaca reer jabuuti dullinimada ka kaca war waxaan arkayay dirxi waa dirxi maxaan ku tilmaamaa ilmaad ereyaalo dirxi reer caayayaan arkaya xalay reer caaya oo shan midh iskaga sodoba galasha shan midh adeer hafeef hore lahayso hafeef hore lahow amba adkaysi dambe iyada baan kuli warya waa ninka reeraha caaya waa ninka reeraha ku afdilaacsanaya waa ninka reeraha kale qaadqaadayaan sheegaya noloshaada iyay taasi ka mid tahay xalay waxaad lahayd shibiishka joonka allay leh waaka shibiishkii ya warda waxay idhaahdeen waxaad ragga ku caayaysay aad ku haysay maaragtay bede kani waa bede kani waa sidan warda annaku kalarka iyo waxan iyo waxa iyo jasasiga dumarkaa iska lahaa inaadeen dumarka ayaa iska lahaa sheekooyinka inay idhaahiin war shibiish yaro cajiibu sitaa alaab yaro cajiibu sitaa dumar baan ku ogeynay ma dumar shameynayaad noqotay waryaha horena waa ku ogay ma dumar shameeyaad noqotay waryaha vietnam yurub baa tiri vietnam way ka khaldan tahay vietnam way ka khaldan tahay waxbaan ku baraya belbelaan kaa baraya nolosha belbelaan ku baraya belbela shufiyar ee tiri ree belbel anigu kaartasad iyay xundhurteeda ku aasan tahay foto ubax dabadeeday ku aasan tahay ninkii garanaya ay garanayaani laakiinse waxaan ku barbaaray belbela janna ku barbaaray ah allah yakhalid belbela janna ku barbaaray yah caruurta iminka sidaada oo kale ah annaku ma nihin annaku waxaa ka joognaa ragga ree belbela ee meesha ku jira aanba idaawan doona ee belbela degan sicido googarac xuubley waa raggaasaan ahaanu xaafadaha sheekh muusena adeer dig googii baa karnahay meesha sheekh muuse waan islaamayaa babbbbbb waataa belbela waryaha waataa dirxiyo belbelo baro dirxiyo belbelo baro waa taasi malagii cadaabteeda waxaa laygu tilmaamaysay laakiinse tafiirteedaan kuu sheegaya tafiirteeda waxaa la dhaha kuu sheegayaa jaamac qoormadoobe ayay ka soo dhadhacay tafiirteedu adeero waxba mad ogiday cananug baa tahay calooshile ciyaar baa tahay cananug calooshile ciyaar wixii saxnigaaga ku jira ayuu aqligaagu yuu la mid yahay aqliga aad sidatid ayaa kaasa aqliga aad sidatid inaad reere ku caydid
ayaa taas ah laakiin sareer la ay maayo holle dhab madaxu ii saarayaani laakiin se dulligaaga oo meerano dirxiga hoosta ka wada ayaan ku kirbashiya ragga aad ku sheegaysay waa beleeled war diraa shimishka aan sitay indhaha inuu ka qabto maxaa ku tusay yaa dirxi maxaa ku tusay kalab baatay reeraha ku meeraysta kalab baatay reeraha wax ku gabadaa tahay wariyaa reerkani reerkan reer nuur leedhaa ilaahay baa sharfiyo oo waa sharaf bay leeyihiin baaba xiniyan halkaa la fadhiyaa xiniyo ayaa la fadhiyaa ciise weyne raalli ahaad waana salaamayaa laakiinse haa dirxiyow anigu ma sadaqaysto anigu ma sadaqaysan anaku haddaan raggaad xalay cayaysay haddii aan nahay adeer annaku waa jeestaynaa baaba baaba aqoontaa kuu dhimanay aqoontaa kuu dhimanay annaku raggan inaad afka nagu taagtid ba anaka maa adigiyo anigu waxaad tiri kontitee baan ahay kalitee baad inaguna kontitee baa tihiin aniguna kalitee waale war kalitega hooyooyinka dhilooyinka leh sodohooyinka caayaya maxaad kantitee maxaad kalitee ku tahay bar kalitenimadaadu ma taasayna dumarka cayd gun baa tahay gun baa tahay wariyaa gun nolol lahayn baa tahay nolol samayso jaahil baa tahay jaahil baa tahay haweenka caaya wariyaa yarowe yarowe warda waxaban moodayay inaabad igan wayntaaban moodayay war waabaad socontay war inaadar ilaahay waa kugu dhariyay war aba war bal fiiri war bal maatal bidaartiina waa kuu soo gooyay bal fiiri inaadar wallaahi inaan dhaliyaraa isku haystaanigu ee waxaadi tiriba xalay waabaad iga weyntahay baadi tiriba de waxa weeyaan haddaan kaa weynood ogoshahay de afkaaguna ha yaraado saad u yartahay afkaaguna ha u yaraado yaa baakhad baa tahay kalab yo xuni intaad leegtay maas aragtaad leedahay cerada kugu taalaad leedahay anigu waan gaboobay waan kaa yaraay maad aragtay jaahil baa tahay khadiir cabdi sugey aad afka ku soo taagaysay xalay khadiir cabdi sugey waa ninkaa maskax badan khadiir cabdi sugey kalab baa tahay wallaahi waa ninkaa maskax badan maskaxdiisii buu wax ku noqday isagu bal fiiri adiguna rbb intaasaad dhex roortaa ood lacag ka soo gurtay maxaad ku haysaa isheg war maxaad ku haysaa rbb xoolaad ka soo qaadida aaway masakhrada adeero iyo kolbareer iyo dumar aal caydid ma intaasay ku bartay rbb allah yaasaf allah yaasaf laakiinse waxaa kuu sheegayaa khadiir cabdi sugey adeer waa nina ilmaadeeraanay laakiin waa tug sidaado aduu kala mid yahay laakiin waa tug ciyaaro suuqoo waa kaa noloshiisi waa samaystay isagu intaasuu kugu dhaamaa waa kaa reer nurku kaanaa ugu litana waa kaas danag baa tahay danag baa tahay waa kaas jaahiliyow reeraha caaye ee reeraha ku soo meeraysanayo war ma adiga oo 70 jir u eg ayaana le waa naga yarna afkaagu ha yaraado shaysan baa tahay afkaagu ha yaraado ambolate dhidhibso markaan anagu dhigan joogno aan hadlayno waa la dhuntaayo dhumo waa la dhuntaayo dhumo kalab iyo xun war waxaasaa doonaya inuu anakana hoosa sare noogu ciyaaro oo dadka caayo oo kolbareer ku mashquulo ade reerra kuma mashquulayn anaku daawo waxaa ka dhacaya holhol waxaa ka dhacaya arag holhol waxaa ka dhacaya arag ragga holhol ka soo hadlay caan ku egyihiin arag intaan reer ku mashquulayo waqtiba umaba hayaba reer waqti umaba hayaba xoolahaygii baa la dhacayo iyo raggaasi dhacaya ayaad leedahay was haddii aad wax nafla ka soo qaadatid allay leh wax nafla haddaad ka soo qaadatid maxay kaa dhibtaa khadiir cabdi sugey allay leh waa kaa ninkaasi waa laandheere halkaa fadhiya laakiinse waa tuug sidaada ah laakiinse waxaan kulahay haddaad reeraha aad afka ku soo qaadaysada caayaysid haddaad joojin weyd wallaahi billaahi qayladaad weli ima soo gaadhin weli ima soo gaa xalay shantii waa saacaddaan soo galay shalay saacaddeedii weeyaan waa kaniinka aan kuu qoraa saacatulkhamsa la dhaha waa shantaad qaabanaysaa kaniinkaaga caawa 5 jeer waa inaad kaa dhexela reeso soo sooga amba 6 jeer waa inaad ku soo noqotid kolba shimish waa inaad soo bedeshid yaa btit salab absolute waa inaad sida ina yar markaad halkaas soo fadhiisanaysid
وإن الأوح حرقونا سوفري ستي أبتيو أنا كوار رقا سانايا رقا بانا أنا كتوان جالو سوفري ستي ستي دمر كيلي بيوحوني نلول لهين ور نلول سميسو نلول سميسو نلول شغيرا نتكو عايزين فراعك ربح توق يوحوني هولانا مما تشيد هولانا مما تشيد وحالو قولا أدريحين درحيبا لورا أدريحين حارا لورا أو أدريحين حار لعا أيا هاللي دل يوحوني ما الله هاللي ور ما الله هاللي أفكنا الله ديقان يانك ما أنك أفكنا الله ديقان كرتاديو ما الله هو يوين كلا دلوين كلا إياد أنك أفكنا نقصو تاقي وار أرضي حشادان أذوك الأهل والله والصم والله والحشولة والدومن لها والدومن لها لكن سواحنا لها رجب وتيو وار وحي سفيها يا وحي سفيها إذا نحن به وحي نحن إن حريستك تكتي أيها كان نصف فريسانا يو مواد رجب وتيس كقدر دقي دتك مواد قمنا إس كقدر دقي أو كتاب قمنا قرطة كشنين فكين كاغا أميرن بدتك مضحك قاضي كاغا أميرن بره رعاية رعاية أدو يستاهلين بدا عايسا أبيرو لاندران أنا كل لاندر هدان والله لاندران يعني جاهل باتاي جاهل باتاي جاهل باتاي نيكا أتشاكتب جامعتلي وار جامعتلي شغلة قصيرة تلي أريد جامعتلي فضاتير تهو العيارة اللي ويدي جامعتلي فاكر جامعتلي ويدي جامعتلي مركا ماشك عيارة البيتر كيقو هاريك ويدي إذا بيلا هدبا إذا بيلا إذا ببلغا هواي دمر بكافر يسواي أناك ورقا هلكن جوغنا هداد أفلغا در ربتد نسو أفلغا در أناك نسو دادنس أناك نسو دادنس أناك يا كلب كلب كا أميران بادوني داد إن وحوش يغو دالكا صفر يسو داد عاي وارما اسكو قيمان ناي بورتا أذية أناكو إيا إنا اللو رأي وار إنا اللو رأي والله وعرض نين عرض وين نكاس وار نكاس سكرية وان ننجاسية ee waxa aan diiday waxa weeyaan labadiinu baani waa diismatiin bas ka hanoon baa ku aya hanoon reer nuura ku aya baa was dulliyo xun hanoon baa ku aya wallahi hanoon baa ku aya wallahi labadiinu waa diismatiin laakiise sida aad wax u wadid waa ma soconaysa taasi taana waxa ka yeleey ma ninka la ku ciyaaray magaca la ku ciyaaray ee sidaada oo kala ah annaka ka qabaneen annaka ka qabano garba jibineen aabay baad diyaaray le ومت مت جوكتا مات مات مت جوكتا صاحب انا الضمير لا انت صاحب ها على غاز ساعتا وروته تفاتا واتش عيارته غاز ساعتا عيارته يا بلا تول حشو حشو هويك كان العايشد يا ريران العايشد كحشو انا قلنا ما هي ملك على بيت ما هي الا كيس وسوكا معنينيا تفيرت الى كل شيء دالك كيم دا كل شيء دغيسو جامع قرمضو بايد الان يان تفلت سكاها يانو ما تغاتها شاك الله لك مقعة ما تغاتها جامع قرمضو بايد تفلت سيوان يانو جاهل يوحنا هذا جاهل هدد كينا عايا وبتلقى هذا هدان جوغل هجبوتي والله عيال شاك مساوي دي كوهي قراني ويدي هذيكو والله شاحة توشو بلاي اقسم بالله ماشا ورهال كان جوغو قدر قنقستر را كولو جوغو راك رير را العايش يادي قنقستر رير نورا كولو جوغال أنا هنا ورياضة حشرة أنا كأنت أود أفنى أرنك الله الله أر ترى هنا أو كهرجونا جاي اليوم أرعيت أمي سألك صفر سلسة أر رعايسة رجوا حبك كل من عايسة وروح وين وروح أو كلا وقتك أنا قريدة وخا وح أو كلا وقتك أنا جبها هنا يا أبه الرالي هذا لكن سوحة عن الله وح وين وأمد الرجل وتشي والإلهي نكيابة بل ود بل فيريا جاتك سدو كدغ جبوتي فيريا جاتك سدو كدغ جبوتي فيريا كوكاينتي ايروينتي كانابيستي وروحي هل يربتن كجيره اودن ايو غدو غدو غي دالكي ها غدو غدا دالكي وحابو غي وحاس ددكيني عنا 20 كيلو واني كا اركيه ددكي كلكر بكود بسمي والله بالله كلكر بكود بسمي ما انت وحا لو ليه جبوتي عيان ورمقع عيان ما مقلانو كترانزيت كيلان دلقوان كسو باحي عيان ما مقل والله كت كان دايم الكاس كمار كان قلان مقل عيان ايه شنو ايه شنو الهينا كبقى الهينا كبقى الدولين مدن ككعوز كقبطي ككع الدولين مدن ورق الرير جيبوتي دلينت الرير جيبوتي ورمفين ورفين ورماشا نوال بساحنا قشق عانت الساعة
atoobanayo halkeed joogtiin inikuma waxaad cantoobatiin labada kun ii dhib kunka ii dhib shanta boqol ii dhib jaad ii qaad waa kanta kano kano meedhan ee kanada jooga ee isagu kabahaga la wareega waa shaxaadka aan ka hadlayo oo kalon bay tahay kelmaddaas shaxaadka aan sheegayoon bay tahay ilaahay baa nagu dhaari ma noloshiina saa noqota war ma noloshiina saa noqota war wax iska bedilaya ilaahayna ka baqo wax iska bedila wax iska bedila wax iska bedila wax iska bedila saasi maan wax iska bedila reer jibuuti war bila biyaatiin bila koran baatiin bila dhakhtar baatiin bila adduunyaatiin bila waxbaatiin noloshe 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 baa la sheeganaya inaad in madaryaalow waxaan lahay beesha ciisena beesha ciisweynena waxaan lahay war reeraha beelaha ciisaha ku ka midka ah waxaan lahay war haddii aad aragtiin sidaani adrixiin adrixiin xaarle oo kale iyaa ku jira reeraha fataalkaasoo meedhan iyaa ku jira sargaalka ah waa sargaal labaale weeyaan s d s weeyaan abtigii buu shaqeeyaa annakaayna kaarkiisii ya war waxaa tiri war warina gulaalow cabdiraxmaan gulaalow war inaader war ilaahaa ka baq war afkaaga waxa ka soo baxay inuu kugu rogmadaan ka baqayaanu wallaahi been saa u sheeg leedahay inuu ilaahay reerkaaga ka dhex kiciyaan ka baqayaanu waa kuu dhowo inaaderkaa baanahay waan kaana naxayaana weli waa kaa naxayaa war inaader afkaaga yar control intaad control kiris qof markaad wax ka sheegaysid wuxuuna ahayn miyaanad ka baqin sabca samaabaad inay furan tahay ee adiga dib kugu soo noqoto miyaanad ka baqin miyaanad ka baqin taas ina waxaanaad ku hadlaysid cashigoo furan ayaad hadli kartaa o ilaahay kaa aqbali karaay miyaanad ka baqin taas markaad ku leedahay bilaa keli qudhaataad leedahay keli qudhaa waytallaaye war nin keli qudhaata ku socda dadyaaliis buu sameeyaa waxbana ma cabbo saayir buu cabaday saayir buu cabaday saayir carabkaa buu qooyaa jaahiliyow adoo jaahil hadday saa waxu cabin bal saa waxu cabin haday saasaa waxu cabnaa anaku alxamdulilah ilaahay caafimaadkana siiyey ma haddaabaa leenahaya laakiinse kelmaddaa aad sheegtay keliyahaaga bal soo yareeg iyo tan laba dheera googooyay beerkaaga iyo keliyahaaga ilaahay war waxaan warkaa soo baxaya jibuuti unbuu oday adeerkeeya wallahi waa garanaya jaar baana odaga adeerkay weyaan braale xosh baa leen adaga waa adeerkay weeyaan waa adeerkay weyaan braale xosh wallaahi wuxuu iga yidhi mar buu staash ku sameeyey faransiiska ka udhaha waa naga qoslidaye markaa wuxuu yidhi adeero markaa soo dhafu adeero faysalow waxbaa kuu sheegayaa wax walba cun buu iga yidhi wax walba cun laakiinse laba shay iska ilaali waa maxay makana adeer labada shayaa iska ilaali leedahay wuxuu yidhi waxaa jira buu nin luga yaryar baa jira buu yidhi kow iyo nin sambabada iyo beerkaagii calooshada googoynaya ee iska ilaali waa wiskigu ka hadlay marka waxa weyn ina gulaala wax walba cun laakiinse waxa aad isku dhaqaysid xaafadda dhexdeeda ka dabadda ula bax war dabadda ula bax dabadda ku cab dabadda ku sakhraan dabadda isku soo baabee gurigaad ku dhex cabaysaa ubadkii baa ku arkaya iimaankaaga wase markaasaad halkaa soo fadhiisanaysaayo kalitee baa lahay anigu jaahil baa tahay jaahil baa tahay baba kel kalitee kel kalitee ubadkaagii baad birta dhaafinaysaa ubadkan adeerka unaa birta dhaafinaysaa jaahil yow adoo jaahil aada hadda halkaa soo fadhiista xalay toole shantii baan soo galay inkaadiba saacadda neeganayaay waa disuterki imika waa lixdii waa lixdii wallaahida xalay shantii markaan soo galay toban jeer baa iska soo daba gashay facebook maanta dharkii aad xalay soo xidhatay oo dhan way wada xumaadee way uska bay wada yihiin oo xalay waan wada aragnay bal dib mashiinka u gelay dhar kale oo soo diyaari labaatan jeer baan kaa sugaya facebook brother halkaa inaad soo fadhiistid ayaa kaa sugaya habaryay kishishka badan leh adoo kishi badan baa ragcaay war ma adoo kishish badan baa ragcaaya ilaahay baa kugu dhaariye waxaan lahay dhalinta hollahan la hadlaya war hollahow dhalinta hollahow war waxaasoo kale markaad aragtiin ee magaceena baabi'inaya ee magaceena wasakhaynaya dhinac ka wada maraan ilaahay kani kani tol maahin dabar ma garanayo tolnimo ma garanayo wax hunguri buu garanaya lacag buu garanayaa lacag yaan wax ka qaadaa ayaan wax ka sheegaa ayaan wax ka qaadaa ayaan ceebeeyaa ayaan yaan wax ka qaadaa waas intaa kaasi tol kuma ah walaalna kuma ah
dheere intaad iska dheereyn kartid intaad eryan kartin ciise weyno eryada eryada jaahilka oo meedhan eryada eryada jaahilka oo meedhan war ilmaad reyaalo waan ku raa oo reerkan wax yar ciyaalkaygii reerkan wax yar shaqeynaya wax yar adeegaya waa ninka arkay suuqan jooga waan isku soo laamaynaa ee khayr baan ii rajaynayaa ee laakiinse waxaan ilaahay war ummadda reer jibuuti ee nooc walba leh war jaadka iska joojiya war jaadka joojiya war jaadkan ku yar iyo kuweynba u roorayo ee lacagiinaad ku dhammayseen ka jooga war ninku markuu wax haysto ayuu wax cunaa ninku waa markuu wax haysto ayuu iyuu balwadii wax raadsadaa war waxaad cuntid baad la-dihiin wallaahi waan nahay dumarkii baa naga dhintay buu yidhi dumarkii mandheeli nagaga dhacay buu ku leeyahay dumaya ee islaantaadii mandheeri ku dhacay iyaad halkaas soo fadhiisanaysaayo madamle president ma leedahay war fucking baan ku leenahaya kacoo codkaaga dono danagii oo xuni war waxaa iyo wax la mida meeshiina waa haystaya waxaa iyo wax midaa naga dhashay oo dalkii aan kaga imannay oo waxba mas-uuliyad qaadan karayn ubadkiisiibuu mas-uul ka noqon karayn ubadkiisiibuu munguriga meel saari karayn riyada war ragga reer jibuuti waa sheegaya war ka kaca noloshan ka kaca nolol maayo noloshan ka kaca noloshan maa nolol maayo nolol ka kaca war halkana baaq baan ka dirayaa baaqaan dirayna waxaan u dirayaa city baan u dirayaa dalintii city maalinta walita shirka gashay baan la hadlayaa adeero shirka aad gasheen waa fiican yahay anu mad waa kama soo horjeedi waa nila ogolahay laakiinse waxa aan ilaahay waxa weeyaan war de inaku dir dhabaad ku gasheen waa dhalintii dir dhaba weeyaan ee saddexda gobol uu ciise u dego inaad dhalinta ka soo xushiin iyay ahayd dhalan dhalinta saddexda waddan oo ciise dego in laga soo xulo oo guddi la sameeyo oo guddi xoogna la sameeyo ayay ahayd waryada waryada raggan rbb dhinac nuska rbb u shaqaynayo waxaan ilaahay adeer waa inaa guddi reer jibuutiya la helo guddi soomaaliya la helo oo guddi reer dirdhabaa la helo oo guddi maaragta galbeeda la helo oo halkaa laga dhaqaajiyo haddii kalese waxaad aad ciyaaraysaan sheekada rbb nooma ciyaaraysiin waxa aad maleegaysaan ininkayna jirtaa ininku maleegsadada haddaba guddida aad samayseen ciise dhalintii ciise weyne haddaad tihiin waryadeen war majaabka ma dhiib war keenteedaiyadanaka nagu haysatiin haddii aanaan guddida ku jirin maxaa aan isku sheegaynaa waryada war raggan baa sheegaya adeer guddida guddida ku dara guddi reer jibuuti ah iyo guddi reer soomaaliya in la helo weeyaan waa ciise weynaa la hadlaya haddaa toola way dhammaad war wax annaka reer jibuuti na representeeyaan yaa rabnaa annaku haddii kale baqbaqdaaya waxaas waa lala joogsanayaa adeer raggi dhaacaanka ah raggaas waa in hawada laga saar ragga inta la laynayo ee meesha laga dhaqaajinayo waxba hagaagi maayaan waxba soconay maayaan aanila taas anaanila taas haa haddii kalena dee sidaa dirxin xaarle adirxin dirxiile wada noqotay oo maalinba maalinba reer qabsada maalinba reerka rifa maalinba reerka rifan ilaahay anigu ya war waxaan ilaahay khayr baan ii rajaynayaa waan jecelahay umadda reer jibuuti ciise weynena waa jecelahay waa dhalinta ciise ee waxbaratay ee aqoonta leh war ku faanay ciisenimadiin war mar walba yah markan war berberito la soo diyaarsanaya waxaa jirta gabadh ciise a jirta ilmadareenow intaan xidhin gabadh ciise ah oo wallaahi sheegaysa baabka halka u yaalla xitaa raggii baabka sameeyey cidday halkay baabka dhigeen dhakhtar maxay tiri masaajidka cadaytii cudhufaben iyo labadaa magaalo mid bay sheegaysa masaajidka agtiisaa lagu aasabay tiri baabka berri baan idhegaysiin doona iyada oo leyfa insha allah hadduu ilaahay dhaho khayr baan ii rajaynayaa dhammaantiinna war ku booriya ummadda reer jibuuti dhalinta reer inteena dabadda joogtay inta gudaha joogta war ku booriya balwadahan ay wateen inay joojiyaan inay noloshooda ay sameeyaan ugu booriya in maadareelin taasaan ilaahay war waan baxayaa khayr baan ii rajaynayaa dirxiile dirxiile xaala shan bay ahayde maanta toban baan kaa sugaya waa inaad tobanteeni waa inaad soo qaadatid waryaa wiilkan gabadh wiilkan ragga sidaa dumarka u eegaya sheegaya inanta sida ragga dumar sida dumarka u eegaysa raggaa sheegaya tobanteeni waa inaad soo diyaarsatid adeer ninka ragga waa inuu uraweyan urtaydu waa ina halkaa kaasoo dhex baxday kusoo gaadha qarunkaygu ninka ragga kaasaad ku garanaysaa denaygii oo cune
سيدا هواكو الله يا ورخاني واني رجيني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.